warqadan oo xoojinaysa dambi oogista dabagalka dambiyada iyo baarista cilmiyeysan ee dhibanayaasha xadgudubyada ku saleysan jinsiga isla markaana dacwadooda ay u noqdaan kuwo loo maray habraac sax ah waxaa soo diyaariyay xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka jarnaal Cusmaan Maxamed Cabdullaahi taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan warqadani haddana inta lagu soo daray arkayno iyo rafla marka la siiyay iyo sida casriga loo soo casriyeeyay waxay taraysaa wax badan bay taraysaa qofka dhibanaha ahaa caawinaysa bay taraysaa waa xaashi si fiican looga soo shaqeeyay waan kaga mahadcelinaynaa Dr. Cabdiqadir Maxamed Xasan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu sheegay in warqadan ay fududeynayso in muwaadiniinta ama dhibanayaashu ay helaan cadaalad haddii warqadan si fiican loo soo qoro oo hay-ad walba meesha ay uga aadan ay u soo qorto oo la soo tilmaamo waxyaabaha dhaawac muujinta ah dhaawac fudud dhaawac culus kufsi inuu jiro waxay muhiim u tahay qofka dhibanaha inuu cadaalad helo xeelaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in warqadan loo hagaajiyay hanaan la jaanqaadi kara caalamka intiisa kale waa dhaawac muujinta warqadaha la xiriirsan Soomaaliya bilowgeeda la bilowdeen forensikan waa dareemaysaa suu casriga u yahay marka warqadan waa warqad heer caalami ah waxay la jaanqaadaysaa warqadaha caalamka ka jira standarada macnaha adduunyada ka jira ee warqadaha rifortooyinka la xiriirsan ujeedada loo cusboonaysiinayo caqabadaha loogu gudbinayo waxa weeye hanaanka warqadan u shaqeynayso waxa weeye qofka dhibanaha sida uu taliyuhu ka hadlay inuu gaaro cadaaladda u baahan yahay kumana gaari kara cadaaladda haddaysa hanaanka cadaaladda loo maray iyo wadiiqooyinka iyo wadooyinka la maray aan la sixin tani waxay qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto hagaajinta iyo hufnaanta adeegyada garsoorka dalka Cabdullaahi Qorshi warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho